عدم مغسل هبل وحاولفل أنا هبل أود وليه ونوع عنه أود الوجه هو أمي تقلبي يا مسكح Brother you are so strong I'm brother too dadaad karti samir iyo dulqaad inta la isku daray waxa ay keenan guusha guusha aad u jeedana waa wax macaan badan laakiin aad uma sii macaana xamaasadna ma lahan markan guusha rafaad loo marin oo si dhib yaraad ku hesho tusaale ahaan oo ku riyoon jiray inaad maalin maalmaha ka mid ah aado yurub ama maraykanka u rafaado dadaasho wax qasato kadibna aad guul gaarto ayaa si dhib yar eedada waxa ay ku guurisay gabar ay dhashay kadibna waxay ku geysay Mareykanka iyadoo baasaboorkeeda kugu qaaday dhammaan waxyaabihii aad doonayseena muddo yar gudahood ayaad ku samaysay bini aadan eedlow weli waxba kaasii dhiman waxaad naawilaysaa xorriyaddii shaqsi ahaaneed xorriyaddii raganimo xorriyaddii maaliyadeed iyo hal abuurkii ama entrepreneurship skilliskii aad ku alifi lahayd waxqabadkaagii iyo qofkii aad ahayd in aad ka miro dhaliso haddaba dhibkii faraha badnaa ee laga dulqaaday iyo Mareykankii lagu keenay waxaa kaaga daran inaad rumaysay riyooyinkaagii weliba qaabkii aad rabtay ee naftaadu raaxada ku dareemaysay ee aad nafiska ku ahayd aad u samayso iyaduna waa ishiyu kale haddaba ninka doonaya in uu noloshiisa horumariyo ama xirfadihiisa iyo kartidiisa iyo hal-abuurkiisa shaqsiyeed uu maalgeliyo uma baahna in uu dad wax ka sugo uma baahna in uu yiraahdo waxa la ii qabto ee waxa uu u baahan yahay in uu wax qabsado hase yeeshee bini'aadamku waa daciif wax way ka dhimanaan karaan ha lagu buuxiyo ha lagu kabo ha lagu taageero ha laakiin boqolkiiba boqol dad ayaan sugaya lagu hanuun is saaranaya kuma fiicna ma jiri karaan caqabado ka hor imaan kara kuwa oo ku celin kara haa caqabado way jiri karaan badda aad u jeedaba si loogu dabaasho waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo muujadaha iyo hirarka noloshuna caqabado kama dhammaadaan waayo suugaan hore ayaa tiri adduun hawli kama dhammaato hadba caqabada ka hor timaada qaado ka gudub si midda dambana ugu sahay qaado qaladkaagii hore iyo caqabadii ku soo martay sidii aad uga soo gudubtay waayaragnimadeeda si caqabadaha dambe aad si fudud ugu dhaafto adduunyadan aad u jeedana waxaa looga miro dhaliyaa ama ahdaafta aadanuhu leeyahay gebi ahaanba lagu gaaraa samir dulqaad iyo caqabadaha oo la qaato lagana gudbo diinta islaamkuna maxay ka tiri qur-aanku wuxuu leeyahay inna maca alcusri yusraa culayska dabadii fudayd baa xiga waxaa jiri doona dadka hor istaaga guulahaaga kuwa caqabad kugu noqon doona ha noqdaan waalidkaaga iyo ehladaada kuwa kaag dhadhow si uun positif aan ahayn uga fikir duwan arrintaada ama ha noqdo saaxiibka dhagarlow ah oo ku qiyaamaya ama ha noqdo qof jilias ah oo ka maseersan waxyaabaha aad qabanayso ama jeclaan lahaa inuu isagu qabto waxaas oo dhan dhib ma lahan iskada waayo bini aadamku inaanay waxba ka bedeli karin rasuulkeena cali sallallahu alayhi wasallam ayaa noo sheegay sheekh mustafa bal noo sharax dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan in ku anfacaan kuguma anfici karaan wax rabbi ku qoray mooyaane hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaana kuguma dhibi karaan wax rabbi ku qoray mooyaane adigoo taaska shidaal qaadanaya haystana kartidaada iyo geesinimadaada kuna kalsoon qofka aad tahay horay u soco oo dadaal waxaana ku leeyahay never look back the world is in front of you come on fadlan subscribe hanaga ilmaamin hadii aad muuqaalkan ka heshay kuna soo bir barteena facebook ee abdullahi jamcaale cj si aad ula socoto muuqaalada dambe haddii ay wax u dhici waayaan sidii aad u rabtay ama wax kuu noqon waayaan sidii aad ku fakiraysay naftaada ha hiifin hana la dagaalin uguna sababtii ugu weyneed adduunka naloo keenay waxay ahayd inaan ilaahay oo keliya caabudno wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyucbuduun waxaan kale oo jeebkeenna annaga ayaa iskaga darsanayno inaan camal samayno inaan magac raadino inaan lacag samayno inaan guulaysano iyo waxyaabo kale aad ku fakirayso xitaa ha noqdaan inaad dayax gacmeed duuliso its all about you waa xaqiiq noloshu way u baahan tahay waxyaabaha aan soo sheegno dhan laakiin ogow ma aan sababtii lagu uumay ha iska dhaadhicinin qiyaali ku nooloo xaqiiqda qofkii ku dhaliila qofkii kaasoo horjeesta qofkii ku naceb qofkii kaasii jeeda qofkii aan ku baahnin aadna noloshaada ka saar xitaa ha noqdaan waalidiinta ku dhalay one day waxay ogaan doonaan inaad ahayd qofkii dadka ugu fiicnaa adigoon ignoor garaynin adigoon la dagaalin adigoon caynin adigoon sharaftooda banaysanin just do something for yourself adigu isku tiirsanow
depend on yourself and Allah only. إلهي ينفس دهلا كليه ككل صانو وحد ربتنا قبصو. هليس ديبين كليه أهلكن. إسبدلك يقوش هذا. أقدام بين. أديك أون ويدسن. أديك أون قبحن. أديك أون لين إسهم بليه. هيك أيام ما أنت فحد هذا. كوساب تبي دهنا. وأنا وحري لو تجابي. قف كيري سنان ماينو أدنى بوري سكنتيس. إذا سيد كوا وده كان مستعجشن باتيس. سيل الكوا هردا كده حنا صحن كور باصلي. هالسرية اللي هو أي إسرائيل لو تايو سلا عروم لينه. أقدام بين. قناة كأولاد عاشق يوتيوب كوسابير. ونشير قري أصحاب تعداء كل وداغان فايدة دعات هالكان كهشي ما تسنيد.